ganacsatada Soomaaliyeed Airo TV waa meelaha xayeysiiskiinu ka bilaabmayo nala soo xidhiidh maanta Rhoda Rehabilitation Center. Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence. mahadsanid martiqaadka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ideelkiiba meel aad joogtaan ruuxuula martabada iyo maqaamkiisa iyo milaygu joogo ayaan ku salaamaynaa waa barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada ka digista shirqoolada loo maleegayo ummadda arliya waa barnaamijyadeena talantaaliga ah ee goor walba halkan uga soo tabinaynay bulshadeena inta u baahida qabta ama u jeel qabta wax ka ogaanshaha arrimaha ka taagan geeska Afrika siyaasadaha isqardoofaya iyo caalwaaga nololeed oo mar walba soo noqnoqonaya maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo kale khilaaf soo kala dhaxgalay ugaas Mustafa ugaaska Beesha Ciise iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaan qodobkeena koowaad ku daafuri doonaa sida qaalibka arrimaha baryahan socday oo ku saleysnaa duulaanka qaawan ee goor walba la doonayay in lagu xalaaleysto dhulka ummadda Garibursi waxa dad badan ay in badan ka digayeen arrimahan inay keeni karaan khilaaf siyaasadeed mid dhaqan iyo dagaal lagu hoobto oo ka dhaca geeska waxa la socotaan dhowr maalmood ka hor ugaas Mustafa in looga yeeray dalka Djibouti arrintaasi oo ah arrin siyaasadeed maanta waxa ayna soo gaaraya in dood adag ay dhaxmartay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mustafa sida la sheegayo nin kamid ah gandaha ugaas Mustafa u raacay magaalada Djibouti oo magaciisa la yiraahdo Cali Muuse ayaa waxa uu la soo xiriiray gandihii intii kale ay joogtay magaalada Dirdhaba doodan waxay u dhigan tahay sida tan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Mustafa u sheegay arrintan bandhiga xeerka Ciise ee magaalada Saylac inuu maamulka Somaliland uusan ogolayn taasina ay tahay mid aan meel loo dhaafay aysan jirin ugaas Mustafa waxa kale oo loo sheegay in hadduu diyaar u yahay hadda lala hadalsiin karo ninka la yiraahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro Ismaaciil waxa uu u sheegay ugaaska runtii haddii uu arrintan ku adkaystana inay isaga uu qaadan doono tallaabada wixii halka ka soo baxa ama isaga uu noqon doono qofka arrintan ay ku kalidi tahay waxa kale oo loo sheegay ugaas Mustafa in haddii uu doonayo inuu dadkiisa dagaal geliyo uu u fasaxan yahay halka markii arrin marayso Cali Muuse waxa uu sheegay oo kale oo uu dadkii gandihii uu u sheegay arrintaasi in haddana ay dhici karto ama loo madlan karo mar kale in magaalada ay shaqo lagu qabto shir kale doodaasi waxa ku jiro ayaanu faaqidi doonaa waa hagaag haddii mar ugaas Mustafa inta gaari madow shalay galabtii lagu qaaday loo geeyay madaxweynaha iyadoon cidi ogeyn doodaasna ay dhaxmartay isbedelada halka ka dhalan kara carada ka iman karta wixii la isu geystay iyo waan baxaynaayo waxbaanu sameynaynayo dhulka soo duminaynaadii maxaa iska bedeli kara waan faaqidi doonaa qodobkeena labaad laakiin maanta haddii uu mar madaxweyne Ismaaciil ku adkaystay arrintan inuusan geli kareynin wajiga u yaala dooda ka iman karta maxaa isbedeli kara malihii hore ee sida kala ahaa sidoo noqon kara iyadana waan faaqidi doonaa waa hagaag waxa markaa halka ku jira in garawshiye siyaasadeed iyo miisaan siyaasadeed iyo culayska bulshada Garibursi uu isa soo tarayo waxa kale oo isa soo taraya Somaliland culayska kaga imanaya bulshada Garibursi oo in badan kala hadashay dibindaabiyada iyo dhibaatada Garibursiga loo qoolay ay liqeen oo ay saamaxeen oo ay waliba ay sida ku soo dulman yihiin tan marka waxay noqotay mid laga garaabo oo u muuqato waxyaabo badan oo dadka inta badan hadda ka qarsoon laakiin maalin loo daaha ka soo bixi doonto waxaan u iman doonaa haddii ay shaqo mar kale la yiri waa la sugu imanaya arrinkaana uu guul darro ku soo dhameystay gacantii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle laga doonayay inuu ku taageero gardaradana oo ka haray maxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dan ugu jirta inuu sidaan talaabadan qaado maxaa khasaare ka iman kara ayaan iyadana falanqeynayna qodobkeena labaad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa ku laba arrimood ayaa sal u ah
ayaan is oran karnaa waayo waxaa muhiima arrimaha dhacaya mar walba in laga tisqaato yacni xaaladaha taagan haddaad la socoto waxaad odorosi kartaa waxa ka iman kara waxaa labada arrimood madaxweyne Ismaaciil hortaagan waxaa ka mid ah kow doorashada kusoo foolle maadaama doorashada kusoo fool leedahay waxay doontaba ha noqoto oo kale waa doorasho wuu dooranaya madaxweynuhu oo nin doorana wuu soo bixi oo cid la tartamaysa ma jirto laakiin waxaa jira qaab iyo naqshadayn iyo indhasar caadin dunida laga dhaadhiciyo inay doorasho dhacayso marka indhasar caadinta lafteedii ayaa waxaa laga baqay inay saameyn ku yeelato haddii dagaalkan loo ogolaado horta qodobka waa qodob oo doorashada soo socoto ayuu madaxweynaha uga goos adeegay inuu Turkiga u ogolaado inay maanta dagaal galaan labo waxaa jirta falag yaqaano madaxweyne Ismaaciil uu leeyahay oo bahalka dhiga oo arrimiya oo saameynta siyaasadeed in guul darro imanayso in la guuleysanayo daadad soo rogmanayaan rag ka shaqeeyaa jira raggaasi marka ishaafalatada iyo odorskoogu marna waa wax la inta badan dadku ay aaminsan yihiin laakiin haddana marka la falanqeynayo waxay oranayaan ama ay sheegayaan in doorkan aysan ahayn doorkii ku habboonay marka halkaasi marka waxaa ka imanaya in dib loo ruqaansado oo madaxtinimada madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo haykalka uu kala weyn yahay in reerkiisa ay dagaal galaan oo meel aysan doonayn ay dagaal ku galaan horta labada qodob yaa gundhigu ah sida aan anagu falanqeyntayada ay noo soo saartay haddii madaxweyne Ismaaciil markaa uu diiday arrintaasi isaga iyo beesha ciise uu ka dhashay iyo hoggaanka dhaqanka haddana iyagu maxay tahay waxa ka soo dhaxbixi kara cadaawada halka ka abuurmi karta ismaandhaaf ka iman kara waxaad maqashaan baraha bulshada dad badan oo aaminsan dad badan oo waxaan aragnay baraha bulshada oo aqoon-yahano iyo nooc walba leh oo aaminsan madaxweyne Ismaaciil inuu u heeliyo gorolbo gadabursiyo abtiyaashiya arrintaasina waa arrin ka fog xaqiiqda ka fog waayo hadduu abtiyaashii u heelinayo oo arrinta dhab tahay xukuumadda Jabuuti iyo haykalkii dowladeed ee ummadda gadabursi loogu yimid iyagoo maamulaya ayaa halka ka sii socon lahaa waxaanu arki lahayn darajooyinka ugu sarreeya dalka haddii noqoto ciidan haddii noqoto baarlamaanada haddii noqoto wasiiro haddii noqoto xildhibaano ay lahaayeen ummadda gadabursi oo shaqeynayaan arki lahayn taasi waa aragtida inta badan dadka aanan ogeyn gadabursi iyo Ismaaciil intay isu jiraan aragtida ay inta badan ku cataabaan ama ay dadku u soo bandhigaan waxaanu leenahay marka tan waxay soo dedejinaysaa arrimo badan oo aan soo wadno oo hadda aan sheegi doono hordhaceeda qodobka hadda halkaa kaga baxo waxaan u imanayaa dagaalkan hadda la iclaamiyey ee hadda uu dowladda Jabuuti ay diiday beesha ciise maxaa la gudboon dan ma ugu jirtaa inay ka baaqsadaan gardaradan iyo duulaankan ma iman kartaa inay arrintan noqoto arrin soo afjarta damaca qaawan arrintaas ayaan isdul taageynaa haddii ay dhacdo marka faa'iido iyo khasaaro cidda khasaaraysa iyo cidda faa'iidayso ayaan marka labeen oga dhigaynaa qodobkan dagaalkan haddii beesha ciise waxaanu ognahay qowmiyadda canfar ayaa dagaal lala galay walow ay dee dad badan oo Soomaaliyeed dowlad deegaanka ay dagaalka ku riiqmeen oo ku dhamaadeen oo waliba maanta aan abaal loogu hayn cadaawadii iyo dagaalkii weli wuu taagan yahay waxaanu ognahay qowmiyadda Oromo mijafidsigeeda hadda iyo qowmiyadda Oromo iyo beesha ciise dagaalka laga dhex wado oo siyaasadeed baynu ognahay ummadda gadabursi oo wax badan reerkan yani ay meelo badan daris ka yihiin wax badan ka dhaxayaan in hadda la wado dagaalkaasi saddex furumood beesha ciise ma ka bixi kartaa su'aashu waxa weeye waa maya laba arrimood baynu uga bixi karin kow meeshii isku haleynayeen ay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil mar hadduu garabkooga ka baxay oo uu maanta yiri dagaal inaad gashaan ma ogolin halkaas waxa ka imanaya guuldarradaasi iyo khasaaradaasina waxay keenaysaa in ay kala fogaadaan isla beesha ciise oo waxaan ku aragnay baraha bulshada dad badan oo ka soo horjeedo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo sida hadda sheego u arko inuu abtiyaashii u xaglinayo dad ka soo horjeedo ugaaska beesha ciise ugaas Mustafa oo mar walba ku canaanta inuusan wax ka qaban dhibaatooyinka beesha haysata waxaa jira dad reer Jabuuti oo beesha u dhashay oo aanan aaminsaneen dagaalkan seelac lagu wado waxaa hadlay odayaal ka hadlay
gobolka awdal oo beesha Aysha u dhashay oo yiri anagu dagaaladan kuma jirno arintaas markii waxay keenaysaa furfur siyaasadeed hogaankii dhaqanka oo kalsooni lagala noqdo bulshada oo noqoto kuwa guhaatama oo hiiftama oo isku qaada meelaha aan istaraatiiji ama la nidaamin oo ay taasi keento in beeshani ay weydo deegaano badan oo hadda weli gacantooda ku jira inay weydo ayaa iman kara waayo markaad dagaal galaysid waa inuu jiro istaraatiijiyad dagaal waa inay jiraan xeelado waa inay jiraan yani cid garbahaaga ama gadaashaada taagan waa inay jiraan meel aad ku baxsan karto intaba haddaysan jirin waxay noqonaysaa inaad dadkaaga aad baartay kulayso waxa aan jirin arrimahaasi ayaa markaa waxay hadda kusii riixayaan kuwa aan isleenahay waxay keeni karaan guuldaro ma la oran karaa beesha ciise waxaa jira dad ay ka dhagaysan karto inay ka baaqsadaan dibidaabyadaan iyo waxaan ay la doonayaan dadka kale ma la oran karaa haa way jiraan haddii laga shaqaysiiyo ummaddan la yidhaahdo direed haddii laga shaqaysiiyo waxaa suurtagal ah in ay meeshaasi ka timaado in la kala dhex galo waayo iminka gadabuursi ma cabanayo gadabuursi dabduulaan maaha isagii baa dhulkiisi lagu soo duulay isagii bay dowladihii waaweynaa garawsadeen in laga gardaran yahay marka beelaha direed waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan in beeshan gardarrada ku socoto ay arrintaa joojiso oo ay dib isugu noqoto oo garaadka iyo maskaxda ay ka shaqaysiiyaan waa haddii la doonayo in xal la raadiyo haddii kale ahayna waxaa iman doonto sida beelo badan oo Soomaaliyeed ay saxad uga baxeen iyagoo awood isbidaya iyagoo maamulo leh iyagoo dhaqaale iyo cudud ciidan leh ay saxad uga baxeen inay saxad uga bixi doonaan baa iman doonto waxaan kusoo gunaanadaya waxaa ku soo maqan oo barnaamij aan u bixinay falagmeer waxaan kaga hadlaynaa arrimahan hadda aan dul taaganahay isriixriixa qowmiyadaha soodin bedelka beelaha saxada ka baxaya maalin dhow kuwa qaab dhaqameed u burburi doono isbedelka Djibouti ku soo socdo gobolada waqooyi Ethiopia Eritrea halkaas oo dhan oo gundhig u ah ama ubuc u ah geeska Afrika iyo adduunkaba ayaan ku falanqeyn doonaa falagmeer barnaamijyo aan soo xuuraaminay aan soo qornay aan soo diyaarinay iyo waraysiyo dad ogaal u ah arrintan ayaan falagmeer ku soo qaadan doonaa gunaanadkii arrintan maanta in Ismaaciil uu ka soo horjeestay waxay bishaaro u tahay dadka nabadda jecel waayo nabaddu dadka jecel nabaddu inta badan khasaare ma keento laakiin waxay keentaa turaanturooyin nololeed iyo turaanturooyin siyaasadeed haddii maanta marka xaaladdu halkaa marayso bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo degmada Gabiley iyo Reer Harawa waxaa muhiim ah inay ka faa'iideystaan arrimahan dhacaya waayo waxa leeyahay nin ku siray wax ku sheeg in ma aan nabarku kugu dhaco laakiin intuu nabarku ku soo gaarin inta lagu soo xamxaamanayo inta waa inaad ogaatid arrimahanna waxay goor walba ku soo aroori doonaan cidda guul darrada iskale iyo cidda guuleysata waxaa kale oo barnaamijka falagmeer aan kaga hadli doonaa qolada Maay iyo Naari iyo Arliya saddexdaasi saameyntooda siyaasadeed iyo waxa soo dhaxmaray iyo qasaarooyinkii dagaalay meesha ka dhacay isu soo boodooyinkii reeraha isu yimid waxyaabaha halka laga curiyay iyo waxa maanta socda iyo daraska Maay iyo Naari iyo Arliya midka ku xari doona deegaankan ayaan barnaamijka asagana kaga hadli doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa haa haddaba nala soo xiriir maanta mahadsanid martiqaadka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato Rhoda Rehabilitation Center. Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence. ganacsatada Soomaaliyeed Airo TV waa meelaha xayeysiiskiinu ka bilaabmayo nala soo xidhiidh maanta